intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi maanu arag wasiir amba agaasimay amba madax sare oo lagu soo eedeeyay lunsi hanti qaran markaaba waxaad leedahay wasiirada iyo agaasimayaasha wax allaale waxay cunaan ma jirto madax abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Gabiile Maxamed Obolos oo telefishanka CBA kula hadlay magaalada Gabiile ayaa ka hadlay qaraar ay maxkamadda gobol degmada Gabiile ka soo saartay xariiqda mas'uuliyiin hore uga tirsanaa wakaaladda biyaha degmada Wajale kuwaasi oo hanti dhowrka guud ee qaranku ku soo eedeeyay inay lunsadeen hanti qaran mas'uuliyiintani oo kala ah xisaabiyihi wakaaladda biyaha magaalada Wajale iyo sidoo kale qasnajigi wakaaladda biyaha kuwaasi oo u sheegay xilliga uu hanti dhowrka qaranka Soomaaliland uu soo xiray ay xilka ka sii maqnaayeen muddo sanad iyo 6 bilood sidoo hadalka u dhigay waxana uu sheegay in qaraarka ay maxkamadda gobol degmada soo saartay uu cadeyn u yahay in aan cadeymo loo haynin eedaha lagu soo eedeeyay mas'uuliyiintani muddo 5 bilood oo xiran isagoo sidoo kale sheegay in xeer ilaalintu ay mar kale ka qaadatay rafcaan arintaasina ku tilmaamay sharci darro waxana sidoo kale oo hanti dhowrka guud ee qaranka ku dhaliilay in aanay soo xirin maareeyihii wakaaladda biyaha magaalada Wajale oo uu sheegay in xilligani uu haysto wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo waxa muddo 5 bilood oo saldhiga dhexe Gabiile ku xiran laba mas'uul oo hore xilal uga hayay wakaaladda biyaha ee degmada Wajale kuwaas oo kala xisaabiyihii hore ee wakaaladda biyaha Axmed Cali Muuse iyo qasnajigi Cabdirus Xuseen Cali kuwaas oo ay ku soo eedeysay hay'adda hanti dhowrka qaranku lusi hanti qaran iyagoo xilka muddo sanad iyo 6 bilood ah ka maqan sifo sharciyana xilkaas hore ugu wareejiyay mas'uuliyadii ay ka hayeen haddaba eedaas lagu soo eedeeyay eedaysanayaashaas iyo kiiskaas muddo 5 bilood ah ka socday maxkamadda degmada Gabiile oo soo maray jaranjarooyin fara badan waxay qaraar ka soo saartay maxkamaddu ku taariikhdu markay ahayd 4/3/2023 qaraarkaas oo maxkamaddu guddi farsamo oo dib hanti dhowrkii qaranka ay xisaabtaasi ay iskula soo eegaan haddaba ay ugu celisadee haddaba xisaabtaasi markay isla eegeen guddigii farsamo ee maxkamaddu u saartay iyo hanti dhowrkii qaranku waxa gabi ahaanba cadaan weyday eedii hanti dhowrka qaranku uu soo jeediyay eedaysanayaashaas maxkamadduna way fasaxday waxana rafcaan ka qaatay xeer ilaalinta oo ilaa hadda u xidhan yihiin dhibanayaashaas haddaba waxaan u aragnaa arrintaas hanti dhowrka qaranku hadduu shaqaynayo waaba wax fiican oo dee hantidan qaranka ee la lunsado dadka lunsadaana ay banaanka joogaan ee la wada garanayo inay soo qaqabato ay ahayd inay u eeg tahay miskiin baa miskiin la fuulalay oo masaakiinta aan waxba cunin ee xitaa mas'uuliyiintii uga sareeyay xilalkaasi ay weli xilal kale wakaaladda biyaha ay ka sii hayaan ay banaanka joogaan waxaan u soo sheedinaynaa in mas'uuliyiintaas ay helaan cadaalad 5 bilood kiiska socdayna ee waxba lagu waayey een cadayn dee cidda ay u xiran yihiin ee ku adkaynaysa ay dabada ka riixaysa dee waa cid banaanka joogta waa ku maqan tahayna hantidaas waxaan hanti dhowrka qaranka u soo jeedinaynaa in dee masaakiinta aad 5 bilood haysin oo maanta aydan ku hayn dembi aad dee ku sii haysataan inay tahay cadaalad darro waan cambaaraynaynaa waxaan su'aal weydiinayaa hanti dhowrka qaranka intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi maanu arag wasiir amba agaasime amba madax sare oo lagu soo eedeeyay lunsi hanti qaran oo waxbay cuneen la leeyahay laakiin waanu maqalnay sidan iminkaba dee nimankan la iska haysto ay haystaan 5 bilood ee waxba weliba aanay ku caddayn oo shaqaale hoosaada oo dee sidaa ay u xidhaan markaaba waxaadna leedihiin wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda Muuse Biixi wax allaale waxay cunaan ma jirto mise dee sharciga ka weyn su'aashaas hanti dhowrka qaranka ayaanu dhaafayaa sikiriye nooc ibraahin telefishanka CBA gobolka Gabiile واو اسبوعكيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها